دوكسيغو صدح أربان أكاديمي وكمي داها دوكسي دا غار كالولي يهي مغالا دا تشكتشيغا أي أرده دا وحكا براتا دوكسيغا سو قبطي حفلت لغوسو قنانا دا يوه سلنا دوكسيهد كالباكون يشان يطبان ترسيغا دالكا دوكسي دا غار كالولي يهي هيا كوا كوا هولان سو سارد دا تشي له أقون تيهد دو سرعيسو وانا كوا كالين تو دكا قادان ايه كرو قادد دا تيه دا وحبرشادا مناسبت لغو سواف ميريوه جيدي سعود كبرس براشي سنة دوكسيهد كان ايا وحا كسو قيب غلي والدين تارداي ده معلمين تا ايا مامل کا دوكسيغا وغو هرينتي وحا مناسبت دانيه ايا ده قران کا كريم کا ايا نشيدو ينك لدوان كسو بندگي ارده ده وحكا براتاه دوكسيغا سي رب شرح لي صدري ويسر لي امري وحلل عقدة من لساني والدين تاكا سوقعب غشاي حفلة داني حريطان کا سنة دوكسيهد کا ايا سو چه ديي اني والدين تو كورهين ليرا ده سيان تايادا وحبرشاي وقوبت كودا جاهلي اينا اسكادو القادو او جاهل لماذا كبحضو با كمي ده مبادي ده علمي الله برتو هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون درجة اينا اتقادو او كبحضو جاهلي اسكادو القادو علمي الله برتو وهذا فوينو كمي ده لبا علمي ان الهي لو عابده كيس يعني علاقه الهي معرفه الله الى له با كم ده صدح نفتاده ايو دنيده با ان لو انفعه وا كم اهداف بدن بوليه هي اهداف بدن بوليه بارك الله فيكم مركا ان جهلك لغا بخو علم لا يشه وا مدلك انساني وعالي قوي كلا قاد امله هدا يريو داوين ان ارينتا وحبرشدا يو تشاس اي مارتي ابال مريتا in lagu daro waxbarashada kaliya in aan laga dhigin akhlaaqdana in lagu daro oo ilmaha uu akhlaaq fiican waxbarashada inta kale inuu kala imid waa wax wanaagsan ilmaha haduu akhlaaq lahayn ama uu akhlaaq fiican yahay waxaan qabaa in uu mudan yahay in aad loo dhigi kariyo marka ABC iyo xisaabu bartay inta aynu ku siinayno waa inaan ku siino ilmaha akhlaaqda oo inuu qaybta akhlaaqda soo saaro si ay kuwa kale u daydaan oo la yiraahdo ilmaha muxuu ku helay jaysada wuxuu ku helay akhlaaqda ku helay Bashir Ibrahim oo ah mulkiilaha dugsiga Arban Academy ayaa Hussein ay ku hawlan yihiin barbaarinta ubad ka dhisan tayo iyo akhlaaq ahaanba doorkoodan ay ka qaadanayaan tayeynta waxbarashada munaasabada maanta isku imaanay waa munaasabada sanad dugsiyeedka een lagu talagalay iskuulka in lagu soo gabagabeeyo sanadkan soo dhaafnay xafladdi loo qabtay weeye iskuulka hadda wuxuu shaqeynayaa muddo sanad ah waxaan bilow waxaan furnay bishii koobaad ee sanadkan Ethiopianka labada kun iyo shan iyo tobanka sanadkii baa maanta noo dhammaaday iskuulka wuxuu ka bilowdaa KG1 wuxuu ku joogaa ilaa grade 6 ama klaaska lixaad marka ardadan hadda cusub ee iman doonta waan aqbalaynaa gradeka toddobaad laakiin hadda wuxuu ku joogaa grade 6 marka ilaa halkaas uu iskuulka marayaa waxaana rajaynaynaa insha allah arday taya leh oo qiimo badan oo wax fiican yaqaano mujtamaca iyo bulshadan wax ku soo kordhiyo in iskuulka uu soo saaro hadduu ilaahay yiraahdo